bilo ka hor ayay ahayd markii roob dabaylo wataa ay burburiyeen qaar ka mid ah dhismaha dugsiga sare ee degmada Garabag. Mana jirto ilaa hadda cid gacan ka geysatay daryeelidda dhismahaasi xukuumad ahaan iyo mid hay'adeedba. Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliland ayaa iyaduna dhankeeda ka gaabisay dhisidda goobtan waxbarasho ee muddada badan dunsanayd. Maamulka dugsiga sare ee degmada Garabag oo ay weheliyaan waxgarad iyo maamulka degmadaasi ayaa baaqaylo dhaana u diray xukuumadda Soomaaliland siba wasaaradda waxbarashada iyo weliba hay'adaha inta badan ka qayb qaata dhismaha goobaha waxbarasho, waxayna maamulka dugsiga sare ee degmada Garabag iyo waxgaradka degmadaasi ay direen baaq ku wajahan in si degdeg ah ay xukuumaddu wax uga qabato dhismaha dugsiga sare ee degmada Garabag, iyagoo intaasi ku daray inay dulsan yihiin qaybo ka mid ah fasalladii ay ardaydu wax ku dhigan jirtay. Maamul ahaan waxaan halkan kusoo bandhigaynaa shirkan oo ku saabsan soo bandhigidda duruufaha ka jira ama ku xeeran iskuulka dugsiga sare Garabag. Duruufahaas oo isugu jira duruufo culus iyo kuwo fududba, kuwa hore loo iclaamiyey oo xati hore ugu jira miidiyaha iyo codsi ilaahay wasaaradeed, iyo kuwa ku saabsan isku tashi wixii aanu ka qaban karno bulsho ahaan aanu ka qabsan karno. Waxaan xasuustaa taabacadda aanu ninka haysta ayaa noogu yimid noodmay. Wuxuu noo sheegay Soomaaliland marka laga yimaado booreme in meesha labaad xagga waxbarashada ay tahay Garabag. Wallaahi waxay 20 years bay ahayd maanta marka aan waxasiri bas ka dari Garabag la sheegay soo ahay markaa soo gaartay abaaru dhaxay dee ma waaba la dadaalayba oo dee maasha allah waaba fiican tahayba laakiin dee dayac baa ka muuqda. Anu waxaan oran lahaa reer Garabag oo dee haddaad marwalba qudaar qaylisaan waa dowladda la hadasheeno markaa inagu aan isu tashanno oo inkastoo abaar lagu dhacay oo dadka cayadhooda Garabag iskuulku waa Secondary dee waxay ila tahay waa halkii ugu dambeysay bu maxamed cali biiri anna waa ku raacsana waa halkii noogu dambeysay baahida laga hadlayaa horta maanta waa taa iskuul anagu ee dugsigaa sare weeyaan anagu markaan reer Garabag nahay dad baanu ahayn marka hore xoolo ku noola oo isagu xusbara oo isagu xusa soo saara waddanku aan iskuullaba ka jirin baa reerkii inaan waxba kasoo noqon baaqii la diray. Maanta lafteeda dee kama maarno dowladda iyo hay-adaha midna kama maarano. Baahi weyn baa la sheegayaa, baahidaa weyna qaar wax laga qaban karo haddii la isxilqaabana way ku jiraan, qaarna waxba laga qaban karna way ku jiraan. Iskuulkani dee wuu dumay, dhismihiisii caadiga ayay dareerkiisa way dumeen. Waa baahi weyn, dadka reer Garabag walba waa iska jeeb xumaa. Xilligii roobku waa bilaabmaya agabkii iskuulka lahaa adeebta geedka lee ardadii meeshay wax ku dhiganaysay inta waa aragtaa waxaan la hadlaynaa waa wasaaradda waxbarashada heer gobol ilaa heer qaran oo ugu sareeya wasiirka waxbarashada iyo sayniska waxaan leenahay mudanayaa qodob kale oo ah sharaa'iga degmada ka shaqaysta ee ay ka mid yihiin shirkadda Telesom, shirkadda Dahabsiil. Waxaanu aada iyo aada iyo aada ugu dhaliilaynaa inay ka gaabiyeen baahiyihii xaqa loogu lahaa ee dadku xaqa ugu lahaayeen.